daawadayaasha ida qiimaha iyo qayaha naga mudana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan idinku talagalay maalinta saddexaad ee iidaha islamarkaana ay martin ugu yihiin fanaaniinta gobolka Togdheer islamarkaasina barnaamijkanu yahay barnaamij si toosa idinka imanaya magaalada Burco daawadayaal barnaamijkan waxa igala qayb qaadanaya oo halkan fadhiya tiraahan 10 fanaan oo ka mid ah fanaaniinta gobolka Togdheer islamarkaana aanay isugu dhameyn fanaaniintu hase ahaatee yihiin xulki fanaaniinta gobolka Togdheer marka ugu horeysa barnaamijka waxaan ku furanaynaa intee aan barasho gelin heesta lagu talagalay maalinta ciidda islamarkaana ay qaadayaan fanaaniinta garabadeeda fadhida Lamanta ayanka iya ida wanaksan Lamanta ayanka iya ida wanaksan Ilahi nasiye isaga kuwabale Ilahi nasiye isaga kuwabale Wea hata anta siwana aksanuida Wea hata manta siwana aksanuida Arday joogta iskoolka odayaal talinaya Arday joogta iskoolka odayaal talinaya Ilahi nasiye isaga kuwale Ilahi nasiye isaga kuwale Oi ahata manta siwanak sanuida Wea hata manta siwanak sanuida Calankeena iftiimay tawxiid baa ku wastay saal Calankeena iftiimay tawxiid baa ku wastay saal Ilaahi nasii isaga ku abaale Ilaahi nasii isaga kuwabale Wee ahaatae maanta siwanaag sanuida Waa yahay halkaasi waxay nagu soo dhamaatay heestii furitaanka barnaamijka taasi oo barnaamijku si toosa u idinka imanaya magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer barnaamijkani waa barnaamij kulmiye fanaaniinta gobolka Togdheer isla markaana aad kaga caawinaysaan telefishinka caalamiga Star waayahay haddaan halkaasi ka sii wadano barnaamijkeenii anigu talagalay habeenka caawisinka ciidda habeenka saddexaad waxa garabkayga fadhiya anigu horeysiyo Mustafa Cabdullaahi Saahid gaagaale haye waa ku farsanay ciid wanaagsan baa leeyahay shacabnaha reer Soomaaliland siiba in gobolka Togdheer
عيد مبارك عيد مبارك كل عام وانت كل بخير een waa yahay een dhinacaygan kala hadii aan ka sii wado isbarashada isla markaasina oraahda fanaanka aanu deyn doono dhinacaygan waxa fadhiya safiya khalif haye safiya ii doonaa sanban lay dhamaan doonaa inuu Soomaaliya mulkasta jundaliye dibadba wal salaam ya ciid wanaags een safiya hadii aan kula yara kaftamo maxaad wada daawadayaasha ku daawanaya maalintani ciida adoo kulay een heesta dibina ugu dhigi doona laakiin magaceeda yen yaro ku luuqeyna walaay heestan ugu talagalay waxa weyn hees wadan iyo muwaadina oo dalkii dadka baan facays ayahay hadeen halkaas kaga soo noqono safiya khalif aynu ku soo noqono jamaal maxamuud uala qarafada haye waa habeen ciidada ciid mubaarak baan u leenahay dadka next ay joogan gudaha iyo dibadda waxaan u leenahay ciid mubaarak ciid wanaagsan dhammaan ku ciida ayahay qarafadaad baad mahadsan tahay waxaa ku sii xigta baan u malaynayaa cawo cabdi cismaan cawo ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan reer soomaalinaan oo dhan aad baan u salaamayay dal iyo dibadba ciid wanaagsan baan leeyahay maxaad ka odhan lahayd daawadayaasha ku daawanaya maalinta ciida ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan tinka ciida haya maxaad isu taa daawadayaasha aanu sidaa hees qiro la dhaho si wanaagsan waxaa kugu sii xigtaa luul ciga cismaan haye luul haddaynu intaasi kaga soo noqono cawo yar waxaan usii gudbaynaa dhinacaasiya luul luul ciga cismaan waxaad ka mid tahay fanaaniinta gobolka togdheer marka hore saadoo kusoo dhawaanaya barnaamijka star tv habeenka saddexaad ee iida ee gobolka togdheer dhinacaaga fanka marka la eego iyo dadweynaha salaanta adoo ku bilaabaya dadweynaha salaanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Soomaaliland iyo gobolka togdheerba waayahay waad mahadsan tahay haddayn intaasi kaga soo gudubno waxaa kusii xiga cabdiraxmaan haryare oo dadka qaarba u yaqaana cabdiraxmaan cabdilaahi yaasiin haye cabdiraxmaan maxamed aad baad mahadsan tahay waxaan aad iyo aad ambalyo ugu diriyaa bulsho weynta islaamka ee ku qoran nool dafaa dunida khaasatan ummadda soomaaliyeed gaar ahaanna ummadda reer soomaaliland aan aad ku jecelahay iyo bulshadaan la dhaqanahay gobolka togdheer aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr waayahay fanaankii weynaa ayaa halkan fadhiya dadweynaha gobolka togdheer waxa u yaqaanaa qar waraabe magaciiso saddexaan waxaa leeyahay maxamuud saleybaan jirde haye waa mahadsantiin haddaa tiin bahda star tv waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed salaam qaaliya inay ku ciidaan khayr kullu caam intu bikhayr daawadayaasha tod maxaad u wadaa maanta oo ah maalintii saddexaad ee ciida isla markaana dadweynaha guud ahaan soomaalida iyo dunida islaamkuba laga faraxsan yahay kolley fankii gobolka togdheerna aad ka mid tahay waxaan ugu talagalay abaabul xoog leh oo gobolka oo fanka ayaanu imika muddo dheer brogaraamkiisa ku jirnay hase ahaatee startkiisu waxa weeye maalinta ciidda iyo star tv kolley wax cusub nooda wadaabana malaynaya ya salaam maasha allah waayahay haddayn intaasi kaga soo noqono maxamed cismaan aadan qurux isna markaasna ah fanaaniinta ugu waaweyn gobolka togdheer haye qurux waa masantay maxamed waxaan halkan ka salaamayaa marka hore ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida kulli caam wanta bikhayr mar labaadka waxaan salaamayaa shacabweynaha reer soomaaliland waan leeyahay sanad wanaagsan ciid wanaagsan sanadkaas sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo insha allah ku gaadha waxaan kaloo salaamayaa abahda star tv shaqaalaheeda agaasimaheeda iyo maxamed saciid gaaxdo wariyaha gobolka togdheer baanu anakuna kaaga mahadnaqaynaa haye qalaanjo waayahay aan intaasi kaga soo noqono waxaan usii gudbaynaa ayaan dheeman ayaan cabdi cali haye ayaan ciid mubaarak maxamed saciid kolley waxaan umalayna kuna barnaamijyo hore ku kulanay maantana uu yahay barnaamijkii saddexaad aynu ku kulmi doono insha allah kusoo dhawow marka hore star tv islamarkaasina anu malaynaya caawa inay kugu horeyso maxaad u sitaa daawadayaasha waxaan usinaa kolley heeso
badan baan ugu talagalnay laakiin insha Allah halkan hees baan ka qaadi doonaa hadii la fadhigo dhammaan ummada muslimiintaana meel kasta ku nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak waa yahay aad baad u mahadsan tahay ahya maxaan dhahaa sahara roble warsame haya ku soo dhawow ciid mubaarak dadweynaha reer somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadkaas sanadkiisa waxaan u malaynayaa sahra inaad heesa xulah oo cusub oo isla hadda faraha laga soo qaaday aad inoo hayso talo maxaa ka mid a heesaad caawa ku luuqan doonto beer cashaqow tutuyaanay bixine bixine axyaa hees dee taasi beerkay dadka taabanaysaa waayahay waxaan u malaynayaa inaan ugu dambayntii soo gaadhay inanka waxaan aynu maanta wadno dhammaantood muusiga fariisa ku garaacay haya mustafa idris salaamu calaykum balay ummadda muslimka meel kasta ay joogto maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka ku dhaqan gobolkan togdheer ee burco ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana maadaamaan mas-uulka nahay waanu kaga gudoomaynaa khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninka farsamayaqaanka ah ee caanka ah ee magaciisu yahay yaasiin balbalaashe oo igu soo dhaweeyey gobolkan togdheer aad iyo aad nayga warhaya ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxaan kaloon dhammaan u mahad celinayaa kooxda isoo wada hor fadhida oo yariyo weynba leh oo magaceeduna yahay weersan kooxda weersan oo magaceegu yahay oo abwaankiina oo caawa nala fadhiyo oo madasha joogo isagana aad baan u hambalinayaa abwaanka khadar maxamed yaasiin aad iyo aad baan isagana u hambalinayaa aad iyo aad baan ugu salaamaynaa maadaama ay maanta noo saamix u weyday isna inuu halkan kusoo biiro laakiin barnaamijyada kale ee bandhiga suugaanta oo isaguna gobolka tugdheer ka baxay aynu ku marti qaadi doonaa insha allah haddii aynu bilowno barnaamijkeenani anigu talagalay maalinta saddexaad ee iida islamarkaana kooxdani ka mid a kooxaha fanaaniinta gobolka tugdheer aynu ku halkan aynu kula dabaaldegayno heesta ugu horeysa iyo beer caasha haye beer caashaq waxaan u malaynaya qaada sahra roobla warsame sahra marka horeysa waxaad ka bixinaysaa xog kooban oo heestaasi ay leedahay heestan waxaa sameeyey abwaan la yidhaaho calale muuse maxamed laxankana waxaa saaray nin dhintay oo la yidhaaho axmed jaamacaar ilaahay hawu naxariistay isagii wixii ummadda nebi maxamedbe marka aniga way iga dhimatay axmedow heeska iminkaan soo cusbooneysiyey waxaana ii cusbooneysiyey nin la yidhaaho tumistaan iminka lay tumayo nin la yidhaaho marduuf garata iyo dee mustafa oo imika gacanteedii macaaneed daaan dalinaya dib usoo cusbooneysiiyo yaasiin oo taageerada weyn maaragtay xagga farsamada iyo codqabashada meelo badan buu idinka saaciday waa loogyahay inuu meelo badan uu naga saaciday dee anaguna dee waa nuu ducaynaynaa fanaaniintu way ducaystaa moogtay aad iyo aad anaguna sidoo kale maadaama uu yahay farsamayaqaan ka mid a baxda star t v heesta beer caashaq waxyaalihii ugu horreeyey ee lagu sameeyey maadaama beer caashaq ay ka hadlayso oo ay tahay maanso ama hees xagga soo jiidashadeed badan tahay maaday dareenku uu kugu dhacay mise abwaanka wallahi aniga heeska waa layla caashaqay abwaankayga ila soo caashaqo ii keena iyadoo qoran saasaan ku xafiday aniguna laakiin markaad qaadayso waxa la moodeen kulley dareen waa iska jiraa dee qofka bini-aadankii dareen waa leeyahay waayahay waxaynu sugnaabo waa heestaasi beer caashaq daawadayaal daawasho haboon
kaga soo noqono heestii boga ee salaax een dhinaca een waxa ku xiga maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii maanta saddexaad ee ciidda Star TV ugu tala gashay gobolka Tugdheer iyo fanaaniinta ku dhaqanba haye dhinaca waxay fadhiya waxaan dhahaa ayaan Diamond ayaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Aadan Qurux een waa laba fanaan oo kulay een xagga dadan u maleeyeen aad isugu dhawayn isleegihiin aye qorax ma dhawaayaan anaa ka weyn maxay si keenayaan baradas jismi leegti was leegtiin aye dhinaca kale ayaan laftirkeeda ayaan maxamed hee waxaan u maleynayaa waxa sugnaaba waa heesti maadaama ay barnaamijku yahay barnaamij aan ugu talagalay gobolka Tugdheer isla markaana fanaaniintu badan yihiin waxaan ku daawadaa daruuraha ilaa ayo rubiya dirtoodiyo kulkeenno dog lahoy
markaad uyadu dhale adaa darajada la siman inayahay ducaad qabta waxaan ku daawadaa daruura hilaacayo rugiya dayrtoodiiyo dhulkeenna dagloy markaad uyadu dhaleen adaa darajada la siman dadkaba adiga u sito wadaacadnime dodada jacaylkahay kulada dihinaya dodada jacaylkahay wadada dihinayna dadkaba adiga u sito quruxi wadaacadnime dodada jacaylkahay kulada dihinaya dodada jacaylkahay wadada dihinayna fiicaniyo dulqaadkaad leedihiyo damiirka wanaagsane cushooda ma dayn karo duntaad jiidatee inayahay ducaad qabta waxaana dumarku la simin dabeecadda fiicaniyo dulqaadkaad leedihiyo damiirka wanaagsane cushooda ma dayn karo duntaad jiidatee dadkaba adiga u sito quruxi wadaacadnime dodada jacaylkahay kulada dihinaya dodada jacaylkahay wadada dihinayna dadkaba adiga u sito quruxi wadaacadnime dodada jacaylkahay kulada dihinaya dodada jacaylkahay wadada dihinayna
iminka dhinacayga waxaa fadhiya Mustafa Cabdullaahi Saahid Gaagaale isla markaasina ah fanaaniinta gobolka Togdheer haye waxaad noo haysaa Maxamed Haas Lalaado laba bogasho u jeel qaba laba bogasho u jeel qaba ahya laakiin heesu way magac adag tahay aduu soo gaaban kartaaba bogasho haa bogashan ka dhigana insha Allah magacaasi ku haboon tahay ereyada laxanka heesta ayaa sameeyay laxankeeda ereyadeeda muusigeeda haye ereyada waxaa sameeyay abowaan aad u da'yar oo la yiraahdo Iil Cabdisalaam Maxamed Jaamac Sallo abowaanka waa salaamayaa laxanka waa isla aniga muusiguna waa Mustafa oo dhinacay fadhiya waayahay waxaan isugnaabaa waa heestaasi daawasho wacan
yahay aan halkaas ay kaga soo noqono heesiga gaale dawadayaasha dhamaantood waxaan u sheegaynaa in ay heesahan halkan lagu qaadaya kulaynta badan waxa la bartay playback waxyaalaha dambe heesaha lagu qaado ee laakiin majority-gu dhamaantood waxa ay ku qaadayaan fanaaniintani si life ah isla markaasina inta badan fanaaniinta ku dhib badan aan soo jeesto Luul Ciga Cismaan ee Maxamed heesahaaga heestadina soo xulay lahayd waxaan loo soo xulay heys la dhaho Luuliyo Looyama Caashaq. Luuliyo Looyama Caashaq yaa sameeyey, yaa erayadeeda leh, yaa muusikadeeda leh, yaa laxankeeda leh. Heystan waxa iska leh Awaan Qadir Maxamed Yaasiin. Laxanka waxa iska leh sidoo kale Axmed Cawd. Maxayda codkuna dhawaa aniga. Waa si wanaagsan Mustafa Idris aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mar kasta musicianka kooxda. Looyama Caashaq. ma aday kugu dhalatay in markaasi aad abwaan kala tagto inuu ku sameeyo mise isaga ayaa ay xaqiisa tahay meebwaanka xaqiisa weeyaan ayahay heestaasi Looyama Caashaq ay qaado Luul Ciga Cismaan daawasho wacan haye Mustafa
Bye.
استي آديات كوم عن ذي نوق هذا سي لول أي نوق هذا سي وحن وكل إمكا بوس كنوفريا فنان كوين جمال محمود دعالي أما نانا استقطتك قارو يا قانان وقف لا ما قف لا أنا قابلت قوية الحين حكوا بحر كانوا قوية الحين تبغى مركا وجيدة هذا وجيدة مركا كله وجيدة ذو كله أنا كم أفصل كارن وجيدة ذو أدو سيبل عرنس قف لا قف لا آه ويكل وجيدة وااا سيبل عرنس أبنو وياي دور يا شباب هذا إيسا وحنو هيا هيس ليلا حسوس هيا نو هيا وتشعيل حسوس آه وتشعيل كهرام سو كده بيه وتشعيل كده بيه مركا تشعيل فيه ودي مرنا بمر مرنا دور تانية لكن بلامي دو بلاي سامر ما لايري مركا مركا ميز بانو كتر قليين أنو كود عيد نو ما شاء الله ويا هاي هستا أريد هذا لحن كموسيقى عطك وحوي يعني أريد أنا جا هستا له أريد هذا هذا الشاب وانا أنا يسوي جوات نو قبط عطك أنا له عطك آه لحن كنا اللي حنك أنا عليه وحبه وحبه أنا عليه دي موسيقى موسيقى وحبه يسمعي عبد الرحيم عبد الرحيم أحمد عرب ها إمي كنا وكتوما يا مصطفى إمي كنا مصطفى يسمع سير الله يفوق وكتوما يا ها هستن حسوس ها يتعود ياشا كل إبدا بيسوقيا هيا بلو مصطفى يدرس فينو هستاسي كتلبان ناسدي وينوغو سوتين لها Bye.
xidigaha ka faallood xawaaraha waqtiga garo hees qiyaasa de hees buu ma oran karay way hees dhaaftay adoo xidigaha ka faalloon iyo xawaaraha waqtigana garo ee waa yahay taasi in kaga soo gudubno aan idaa wadayaal aan idin xasuusiyo waa habeenkii saddexaad ee iida islamarkaasna daawadayaasha waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr dhinacaygan waxaa fadhidaa safiya khaliif yuusuf oo inoo qaadi doonta iyaduna hees hadda faraha laga soo qaaday oo la oran karo waa heesi ugu dambeeya la qaado maadaama dhammaantoodba heesaha hadda la wada tumay haye si wanaagsan kolleer rabadaanti bay kusii qufulanay ciid mubaarak kolley heesta ka hor heesta aad qaadayso magaceeda cidda leh muusiga laxanka codka waxaba isukaya raaci halmar heesta waxa iska leh nin makaatan ma noolankaas wuu dhintay wuu dhintay alla ya raxman raaximiin laxankana waxaa iskala liibeen waxaa iskala liibeen maxaan leeyahay caynbacayn caynbacayn isna uu nool yahay baan umalayna nool isu xujaa nairobi nairobi ubu hadday jooga aad iyo aad baan usalaamayn haduuna daawanayo midhaha mihaa ninka iskale hadda sabtoon kuu dhintay magaceeda laakiin maad sheegin magaciis axmed naasir heesta magaceeda nabaday nabaday marka ma foorta may wuu hees nabada ahoo nabadgelya dadka hadde nabadgelyada nabadgelyada aniga daawadayaasha waanu kusoo dhawaan heesta nabadda ka talanaysa mustafa idris banka codsanaynaa inuu muusiga fariisa uu inoogu tumo Yeah.
محاد درين تا درين نوعية ما دام يتهاي نودي كهلا يصور نميت بلشة دكون ولاي والله وحن درين ما وحن درين ما دواستو ودن كان تعلم ركستنا يديو قصة سا مرك مرك قار وشيدوين كل شيء ما يبقى كل شيء عاد كده هن كرسا هاد أنا مرك على هذا الإسلايو كله مرك دلموت ما ضيع هستنا حتى مساقيره دوادن نتكلم حس كان تنوات بكسر مسا وعي هاي حتى نقول كاسيك قصون نقولنا هستين نود iyo safiya khalif yusuf ee imika waxa u diyaara ee kulay codka heesta soo qabashada waxaan dhahaa abdiraxmaan abdullahi yasiin haryare ayaa imika noo diyaara abdiraxmaan si wanaagsan maxamed kulay daawadayaal badan oo ku daawan jiray ee ayaa halkan ka daawanaya ee sidoo kale taageerayaashaada maxaad ku salaamaysaa كل عام وانت بخير سنه كاس سنه كيسا الى اين هو كرسي ما دام برامجك كن يغبا غبو يحي ان او اي وقت كوان كا هرسنت هي ان سو قبو ان هيستا اد مركاسي اد كلو هيستا وحل رادا محمد جوهر يلول اريدا وحا اسكلا مختار يوسف ومحمد وابوان هذه هذه بغاليا لحم كنا انا ساري اد كنا واديكا احسن وسكنا يوسف وحويان يوسف شيخ مومي سبحانيو أياتمي إمك سوحا ألقان نوفر ديا مصطفى مصطفى إدريس وأي هاي وحين سوقنا وحي ستاسيو جوهر يلول إيه داو ديال شاسيك رحبان داو شو عن داو ديال
Bye.
وحبله جنادا تانو چهل غوي احيا هس آدياد و قيمة بدن اسلامر كانا داوديال آدو ترابدن سو چيدة تي ان عبد الرحمن هس تن مركي وريسي لسمين اي قصادو ما ديكو قود عدي ما ابوانكا اي نغور بحي ورطا ابوانكو يوحي كشي كي هس تن وانا كنت من قصة چايلة قصة چايل كانا سوكو هبين هبين لدى كميدا انا لفر ديو انا كيوشي كي كتبنا هس دي ay abuu ku soo dhacday oo isaga ku uriyay laakiin si aan mid isaga qosaysa aanu isheegin aniga mid qosaysan aanahay laakiin si ta heesto hees jacayl daran ah aan imi kara waxa u diyaara fanaanad aad iyo aad u taayir isla markaana magacida lahayd Cawo Cabdi Ismaaciil Cawo walaal Maxamed barnaamijku waa barnaamijkii habeenka saddexaad ee ciidka isla markaana fanaaniinta gobolka Togdheer ay kula caweynayaan dhamaanba dadka daafaha dunida jooga ee Star TV daawada marka horeysa heestada aad qaadayso magaceeda cid qaaday muusiga erayada laxanka codka heestada marka horeysa waxa la dhahaa qiro waxana qaaday abwaanad la dhaho qadan laxanka waxa saaray Jamal Qarfaane adigu ma qaadid adigu ma qaadid may waan qaadaa abwaanad baan ku riyay erayada waxa iska leh abwaanad laxanka waxa leh Jamal Qarfaane muusigana waxa iska leh Mustafa Idris soo kala qafa taaba leh inta waa la dhaabana ka ma sha Allah kala u fagaayo badan yahay wax isugnaaba waa heesti qiro isla markaana heesaha ugu dambeeyay barnaamijkani daawasho wacan Thank you.
بفلي قحري يا قول كينا ايتي وحشري يا ان عو محمد ولال كورن هستن مركي لسمين اي ما عليك كودلتي مسا ابوانك ماي انا جاي كوم دنا ابوانا داي ديبتي حتى قفلكم حوا قفلكم اي ذاك شيكين انا ما اسلك ما شاء الله بدكم تباتي وحن اسلها ما شاء الله ما شاء الله اتبكو سلام يا عو هل كان عيالك سلام سمي جرتا ها ولا راديات ايه waxa salaamaya hooyadii macaan waxa salaamaya walaaladay dhamaantood meel kasta ay ku sugan yihiin waxa salaamaya carur yaraan habeer ay aad iyo aad aan u salaamayo carur aan sidoo kale yeedow ahay dhamaantood saaxiibtiida aan soo koob karin mid yar laba sheeg karin duwinaa dhamaantood aad baan u salaamayaa sharaf way kulli ka qaadan saaxiibtii qaliyo aad ifad aad dhinacay garabkay go fadhida luul dhaaman la dhana aad baan u salaamayaa iyadana luul dhaaman ma kulli gud bas saaxiibti xibadida aad iyo aad kaygu qaaliga weeye maashaallah maashaallah aad toon ku salaamayaa garabkaygan waxa fadhiya oo hadda u diyaaray heestii u dambeysay barnaamijka maalinta saddexaad ciidkaynu kusoo gabagabeynaynay maxamuud saleeban jirde oo magaciisa loo yaqaano qaar waraabe haye banaan may magacayga waa qaar waraabe qaar waraabe xasan la falkale dadka qaarna qaar waraabe dhaha waa adigu de marka khaldaya sheeshan marka lagu dhawaaqo waa qaar waraabe waa yahay intii ku khaldanaan waxaan maqan inay sixi doonaan heestan een bilan een musiga laxanka ereyada codka waxaba yaale een heestan midheeda waxa la xadar oo hor fadhiya een musigeedana iyadoo markii hore music leh hadana waxa si abaabulay oo si martiray mustafa een asal horana waxa uu tumay marduuf kaban ahaan een iyadoo kabana ahay een waa yahay waxaan isugnaaba waa heestaas bilan dawashaan mustafa Thank you.
حفاديسا بدنا وبس ليسا بالإسحام وليدنا كفر ويحوشوي كالقع الكن بادي هدو على فسكين مرأي حاوليدنا كبر ويحوشوي كان قعل كان باريو حطو على فسكين بري بس ادميدن كوكاري باريا لكورا بإوايا غيتكا بحذاها وكتشبين ميدان كوكارين بالياني كوران بإيوايا خيركا بحذاها وغتشرين dawada yashayda qiimaha iyo qayaha naga mudan oo halkaad naga la socotaani waa telefishinka caalamiga star oo barnaamijkan idinka soo diyaariyay habeenkii saddexaad ee ciidda magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer maadaama ay intano fanaan ay barnaamijkan toddobaadkan ay aad ugu marti ahaayeen isla markaasina ay habeenkii saddexaad ee kula dabaaldegeen dadweynaha guud ahaan dhulka soomaalida isla markaasina ay leeyihiin kullo caam waa to bil khair anu soo noqdo fanaankii studio bisii qaadiyay قال ورابع هيا هست ان هستو دوا ارتانو سيدي ودعسي يو عدي سميسي انتو وان شاقني ويا هاي داوة دي البرامج كي كنت يو قبا قبا دي ايو مرايا وحا كلي يو انو هاريوا قايبه سلانتا فنان كستا وحا كعو سونا يا انو سلانتا كسو كوبا وحا كير هال منت ان انو قو هرية سهرة روبلة او اه فنانت ان انو استيو قو هرية سي برامج كا قاطي aya sarar rabla halkan yar ka salaamaysa waxaan salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar ahaan waxaan salaamayaa tifoosahayga wax alaala wixii aniga tifoosay ah boqolkiiba boqol ayaan salaamayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan asxaabteyda aniga ii gaarka la waan salaamayaa ilmahayga waan salaamayaa waalkii waan salaamayaa ehladay waan salaamayaa muslimka ilaahay oo dhan waan salaamayaa milgo ismaaciil cabdi baan salaamayaa cusub baan salaamayaa kinsi baan salaamayaa hayri farx baan salaamaya kulli ummada allaah wax allaah wixii magacayga wax allaah wixii magacayga iyo muuqayga iyo qaanba waan salaamaya ayahay aan ku xogsiyo fanaan qurux isla markaasina ahaa fanaaniintii talantaaliga u qaadaysay barnaamijka kaga qayb qaadanaysay haye ya salaam saadna bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan waxaan ka salaamaya ummada islaamka meel kasta oo jooganba munaasabada ciidda awgeed waxaan leeyahay kullu caam inta bixir barnaamijka waxaan salaamaya marwadeeda iyo caruurteeda وكالة جوغة دالك دبادي سيئة قديه سبا وحان سلام ايا هاكا سلام ايا فنانين تا سوماليات مركز تا جوغان باقار هاكو هري سومالي لان وحان لايا اي سندكا سندكيسا الى هاي ثوكار تي يبشوش يبرواغو وما سنتين واي هاي اي نوغو قدوبنو ان عبد الرحمن هاريره وحان ديا دو سلام ايا ومد السلام كا مركز تا جوغان خاصة المد سوماليات كار هانو ومد رير سومالي لان عن آتكو يادكو جعلاي كلمت كاهي waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa taageerayaasha fankayga waxaan aad iyo aad halkan wadana uga sii salaamayaa fanaaniinta gobolka togdheer anoo marka hore wada salaamayaa fanaaniinta ummadda soomaaliyeed khaasatan ummadda reer Soomaaliland fanaaniinteeda haddana waxaan aad u salaamayaa fanaaniinta gobolka togdheer kuwa macaawa naga maqan iyo kuwa hargeysa naga jira iyo kuwa gobolka nala joogaba waayahay waad mahadsantay waxaan rabaa intaa inaad ku soo koobtay caawa walaal maxamed aadna halkan yar ka salaamaysaa maadaama ay barnaamijkii gunya gabagabadii yahay isla markaana xubintii salaamaha ee fanaaniinta gabagabada aanu siinay halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday macaan walaalahay oo dalka igula sugan iyo dareysaba magaalada gudaheed oo dhan aad baan u salaamayaa walaaladii meel kasta kula nool yihiin caruurtooda yarna aad baan u salaamayaa asxaabtayda qaalida aad baan u salaamayaa taageerayaashayda aad baan u salaamayaa عيد مبارك وان لاي دمان تيمبا هيا لول اولا محمد سلامتا وحن سلام يا هو يدي معاور سعيد وحن سلام يا ولا لدي اصحابتي سيدوك لا وحن سلام يا امد رير سومال لان
waxaan salaamayaa wixii muslima waxaan leeyahay ciid wanaagsan sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibadii cawo oo goobta igula sugan waayahay kaa qaataan haye qaar waraabe anigu horta mar kale waxaan salaamayaa bahda star t v waanu kaa gudoonay bilkhusuusan maxamed gaxnuug oo halkan nagula sugan oo noo hirgeliyay inuu codkan ama heesahan naga qabto waayahay anna sidoo kale waan kaa gudoomaya bahda t v gaba nanuga sidoo kale waxaan salaamayaa abwaan jooga waddanka holland oo layidhaha cawil xasan xuseen cawil xasakoje iyo yuusuf maxamed xuseen yuusuf dheere intaa ayaan kusoo koobayaa thank you very much waayahay ayaan dheeman hadal ku maraysaa haye waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday macaan waxaan ka salaamayaa aabahay waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladaydii asxaabtayda waxaan halkan ka salaamayaa ciidda darteed walaashay ama saaxiibaday oo igu qaaliya fihimo aadan siciid waxaan ka salaamayaa saaxiibaday oo aada igu qaaliya nasre siciid oo halkan caawa igula sugan dhammaan asxaabtayda waxaan kali lowsanahay aada baanu salaamayaa khaasatan waxaan ku salaamayaa maxamed ciido dhinacayga fadhiya maasha allah annaguna waanu kaa gudoonay baan leenahay ayaan dhammaanba bahda t v-ga dhinacaygan ayay maraysaa waxaa fadhiya qarafaadha waayahay maxamed waxa weeyaan magacaasi waa magac baxay oo qarafaadha buu ahaa marka hore halkan waxaan ka salaamayaa bahda star t v oo maxamed iminka nala fadhiyo dhammaantood waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta somalilan meel kastay ku sugan yihiin dhammaantood waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa waalidkii i dhalay ayaan salaamayaa ubadkaygii waan salaamayaa waxaan gaar ahaan usii salaamayaa daawuud cali masxaf iyo oridiisa yaasmiin dhammaan waxaan idinku soo salaamaynaa salaan kalgaca leh ku ciida nagula ciida dhammaan waxaan salaamayaa wax alla wixii saaxiibaday ahaa waayahay waxaan umalaynaya inaad intaasi kusoo koobtay musishinka kooxda ayay maraysaa kolley kooxda iminka waxaan umalaynaya inuu xagga dambe musishinku ka sheegi doono magaceeda mustafa idris mustafow kooxdan magaceeda ayaan gudoonkeeda ku siinayaa si aad dadweynaha u barto iyo magacaaga xirfadaada adiga laftarkaaga dee qayb baad kaga jirtay barnaamijka haha maxamedow horta dhammaan ummadda muslimka waan salaamayaa meel kastay joogaan marka hore horta waxaa ammaan mudan oo madashanay nala jooga inta badanna in la sheegaa ay mudan tahay dadkii barnaamijkan abaabulkiisa lahaa muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo hantidiisa iyo wax walba geliyey hadday tahay abwaano hadday tahay farsamo yaqaano hadday tahay musishano hadday tahay fanaaniin horta in loo mahadnaqaayay waa wax meesha taalla maadaama ay dee fanaaniin badanna ay meesha fadhiyaan fanaaniintii yaryaraa fanaaniintii waaweyneyd oo ay fadhido maamadii fanku ay fadhido gobolkan burco ama gobolkan togdheer ay fadhido sahro rooble ay fadhido oy safiyo khali fadhido dhammaan la wada fadhiyo kooxdan horta waxaa la yidhi waa koox way sii jirtay magacuna uu sii jiray abwaan khadar baana bixiyey oo horey u bixiyey khadar axmed yaasiin baa bixiyey xeer iyo shuruuda iyo wax walbana way leedahay marka kooxdu waa koox jirtay oo dhisnayd marka iminka dibu nooleyn iyo waxaan ku samaynay inaan fankii dibu dhisno baan kuu samaynay laakiin kooxdu waa koox sii jirtay waxaanan jeclaa inaan heesta calanka aan kusoo xidho oo muusiga waayahay waxaad kolley kooxda magaceeguna waa weersan maadaama kooxda weersan ee caawa idinkula dabaaldegaysa dhammaanba bahda star t v daawadayaasheeda dunida meel kasta oo ay ka joogaan haddaynu soo gudubno cilmigan muusiga aad tumayso wuu ka xirfad duwan yahay inta badan heesahan la qaadayo si aan ku aragno wuu badhimaan badan yahay imise sanadood baad baranaysay haddii aan kula yara kaftamo horta markii hore waxaan tumi jiray kamankan tumi jiray kan xadhkaha leh ayaan tumi jiray 12-ka xadhiga kadib ayaan kan soo gudbayey marka kaasaa ka adag oo kaasi waxaan baranayay muddo aduu 3 bilood ah ayaan baranayay kana muddo 1 bilan baranayay marka kaasiba igala adkaa laakiin haddana qof walba siday u kala maskax fiican yihiin weeyaan macalimiiniga waaweyne way jirtaa markaas aduu iska barashadiisu way iska sahlan tahay kan
barnaamijkan oo ino soo taxnaatan iyo caawa waxa uu halkaas inagu soo dhamaaday guud ahaantiiba ee barnaamijku kulli internet muuqaalka aragtaan waxa ka hawlbadnaa muuqaal qaadayaasha sidoo kale isku dubaridaha barnaamijka oo aanu barnaamijkan ilaabin Yasiin Xasan Cali Balbalaashe oo isagu qayb badan ka qaatay haddana noqoto isku dubaridka habaynta ka shaqeynta isku hawlida ahna kamaramaanka barnaamijka ugu horeeya ama barnaamijka kamaramaankiisa koowaad sidoo kale Yuusuf Saciid Maxamed oo isaguna markaasi fadhiya kamaradda labaad oo isaguna barnaamijku aad ugu mahadnaqayo sidoo kale Mustafa Alto ayaa isna fadhiya kamaradda saddexaad sidoo kale Axmed Maandeeq ayaa isaguna inoo fadhiya qaybta cod qaadida ama mixerka iyo sidoo kale cod isku xidhka sidoo kale barnaamijkan waxaa si laxaadle uga qayb qaatay Qadar Maxamed Yaasiin oo isagu barnaamijkani qayb laxaadle ka ciyaaray daawadayaal barnaamijka anigoo Maxamed Saciid Gaxnuga ayaa idin daadihinaya sidoo kale waxaan idin leenahay dhammaantiinba kullu caam waantum bilkhayr.